بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دواد ولاليك عن جالهاي جانكا كورتانكا عرورتا جانكينا قلبي فوران قعما فوران يوسو دواد وانا دكام هاد عدنا يا مركز تأسيد وناكسن احترام كله قدر انت الايو حرنتين ادي ادي كام هاد عدنا يا كومنتيذين قغور حذب بضن او وحلو لغا اي سنجرين ادي ادي كام هاد عدنا يا ولا لهاي وحران لنا عكلاتو هادي تهاي بوقشد وهرسي او نصاب وقتين او حنكا عسنينا سيح شبض وكا عسنينا انا سبسكرايب لهذي قدمنا عاد كان بلال كفرت ان شاء الله وهو باينا وح كفايدي وحات كفايدي ستو عاد هلكن كلا كل مدن ان شاء الله دنا عقلاتو فيديو ولاك ساره لايك تو دي رجلين ان شاء الله وحربا ما لو ود حصص على قبت كوميونتي ان هذا لها ان ما سؤال او ودين لهدين فيديو كو سمينايا marka 19 gabdhood su'aalo soo weydiyay ama abaayaal su'aalo soo weydiyay waxaan rabaa 19 kaas ka baayashid inaa uga jawaabo su'aalaha in sha Allah hadduu Allah wado iyo ogolaado walaashayd ugu horeeyso waxa dhahday ilmaha caanaha soo celiya markii ay cabaan iyo dilay qaabaayo su'aashan ku diinaya ka wada in su'aashaas aad iyo aad igu soo laabatay qaybta commentiga marka in sha Allah barnaamijkan kan ku xiga ayaan qasoo dhigayaa waxa dilay qeena sababtoo ah waa barnaamij dheer in sha Allah abaayada ku xigtan waxa dhahday abaay waxa ay joogta laba sano iyo bar jirta ilma laba sano iyo bar jirta u fahmay ilma laba sano iyo bar jira cuntada dhan way diiday ilaa canjeero iyo saliid iyo shaah lagu qooyay mooye wax kale ma cunayso suqaari maraq aan u kariyay u sameeyay diiday ilaa shaah mooyaane habeenkii labada habeenimo wax kasta oo sameeyay tii soo kacda waayay tii soo kacda la dhahaa tusaale fiidkii waxaan jiifiyaa todobada ama sagaal iyo tobanka ama todobada fiidnimada fiidnimo marka tobanka la gaaro way soo kacaysaa hadaan muddada ka daahay isdhaho xataa waa uuntii soo kacda saasaa u fahmay hadalka hadalka oo dheer iyo qoraalka isku jijira macnaha abaayadu waxay leedahay gabadh yarta hordadan way ku dhiban tahay cuntadan ma cunayso horta abaayo beeb yarta alaa ku daalahan kula koriyo hadii ay ilmaha cuntada ay xiseenayaan ayaa loo daayaa waxaa dhahda hadda suqaalada u kariyo ma cunayso laakiin hadii aan canjeerada shaah ku siiyo way cunaysa hadii shaah lagu qooyo marka hadayda ay xiseenays ayn rabto in canjeerada loogu qaso loogu daro shaah waxaa sameysaa waxaa ugu dartaa waxaa ugu dartaa subag yar ugu dar basi waxaa kaloo sameysaa ukunna u dar ukunna u samey hal xabo ukun hal xabo ukun hadii ay ku cunayso waaye guryo midda oo sida digaagada u dhasha tahay sida digaagada midda u dhasha macnaha midna waa mid oo mugtahay daawo lagu sameeyey oo lagu keenay digaagada inay dhasho midna waa midda originalka marka midda originalkaasi haddii ay ku cunayso subax walbo ama u gaduudi ama biyo ugu dhex karitay xiiseynayso ama birta canjeerada ugu samey ama biyo ugu dhex karitay xiiseynayso taas waaye waxaa kaloo sameysaa abaayo ay sheegeen qudaartana waxaamida kaleeto waxaa siisaa waxyaabaha fruitiska sida mooska oo kale hal xaba moos haddii mooska cunayso sidoo kale mooska intaa u jirtid isagana sidoo kale si waxaa kaloo aa siisaa fruitka kaleeteedana sidoo kale si bas intaasaa ku filan iyo fruitka oo juuso ka dhigtay bas iyo caanihi caanihina waa muhiim in caanahana ay meesha ku jiraan 3 jeer 4 jeer intaas waa ugu yaraan 3 jeer in ma laba sano jiro ugu yaraan 3 jeer iyo ka badan 4 jeer 5 jeer inta ku caanahana muhiim waaye aa ugu dartid intaasaa ku filan middaas cuntada intaasaa kaa dhahayaa midda hurdadana hurdada waxay u baahan tahay hal maalin oo aada saxdid bis hal maalin oo aada jadwalka hurdada saxdid waxaan rajaynayaa sida aan kuu sheegay haddii aad samaysana insha allah inay kuu seexan doonto waxaan rajaynayaa videoga inaad fiirsan doontid su-aashii aad i weydiisadna aada jawaabteeda ka heli doontid insha allah hurdada waxaa sameysaa hal maalin maalintaas oo dhan ha seexinin markii fiidkii la gaaro oo aad tiraada waxaa seexiya hal saacaan seexiya fiidkii la gaaro biyo diiran oo aad soo diyaarsatay ugu qabay si fiican markaad ugu qabaysad biyahaas diiran oo si aada u wanaagsan aad saabuunta iyo shaambadii aad si fiican ugu qabaysad biyahaas diiran waxaa sameysaa masaaj fiican u samey mara dhigo masaaj fiican oo aada u fiican u samey ama macsaro ugu masaajee ama waxaa ugu masaajeysaa sidad qumbe midkii ku fudud ugu masaajee weli masaaj 30 daqiiqo oo kaleeta u samey habeenkaas si fiican marka horeetana casha fiican si ee ku seexanayso ee ku seexan karto habeenkaas si fiican kaa seexanaysaa laakiin haddii aada tiraadtooda waxaan seexinayaa hal saac midda kaleeto ilmaha doon si fiican u dhargin khasab buu habeenku soo kacayaa
هبينك وصو كعايا وحو عبو يوحو عنو مركو هلا تعاشا في عانسي إن كدبنا إن أمير أما أقبي بيد ديران أقبي إن شاء الله حتى هذا مير كل اللي جوكتد بيد ديران أقبي إن وحكى له اسمه سابي هاد ديران حكى قب قادنا عن إنه هدف في عن وقف كهلا أم الماء هلا أم وقف كوين بهلا إن مركات بيد ديران أقبي سيدنا قد أم بس وحاسم سام مساج صدق دقيقة أنا أسمعي إن مساج كدبنا وحاسس عن ديران عن ديران مسي سيحي سبح ورتنا الصوك مركا وحرجينا إن شاء الله إن يكون عاف ما دونتو إن الله كودا الله كل كريو إن سجلت من قبل هذا سؤال سوي دي محمد أنا قبل أن كري إذا حن قاعد لا تدوا دقيقة قبل كل حد تلاسنا عليكم ولا الآد أي دم عسنت هاي زائد سيد هذا نوفا إذا سي على دم بيجا هذا داف أمين أبايا ولا المعاني وحبذا وان كفا إذا وحن ربعنا ديفا إذا يفا إذا سو وحنا استا قبل لا بيل إلى ويتهم من عيش جرتا مركا ولا الوحمي سانة ملعن ناس كلية نواسية الحمد لله لكن قالي ويعف ما قبتا إعانا مرا إنكرا إن ما يهدي عانا ناس كوفي لينهين إن عانا ناس كوديسو مدى كلتو ميسانكا إن وحلقة وقانا يا كلينيكا وقت كلينيكا كوغانيسا إنتا كوكررتي خصب إن ما سوق لشي ما هانا يو ميسان كو كردايا مركا هدي عانا كو عاف ما قبتو كو درقيسو عانا هاس امصفي عان اسيسو ان شاء الله مكو قدتلين لهي لنا دعانا كلا ارائسيت باي دي كلا وحيد هذي السنة عليكم باي مرت المحا لما روحبين كي موحبي قرن تا عانا لسيو هورتا مرت برامش كي مرت واسوق ليي ترى الله وجه راو مالينا ناسوق ليي مرتا وحبا الماء ومرن تو لكن هويدن ويكون ابتونا سائلمين وصوكا كعايا إن هرد في عن مهلا المها وسوكا عايا مرت وحب مها ومر نمسا والد كين وكل بتان عايا المهين هرد ذي أك قسم اسمر كا حرصا هدو جرا إن مرت لقى جرا عايا في عن إن جوارا كلا أباي ذي كل حفظ واحد هذا أسرع أبايو مع أن الله كل حفظ ديو مين أبا نسي ذوق كلا مركا كوات مع أن تسؤال عن قب عن قب بيبي حرصا نزدح بروجرتو عنتو يما عنتو ميسان كيد أدبو اسكولي ما يعانو بس هل وقتي عبتا توان كيجي مركي مرايا محان كسو علين كرا ميسان كيد الله شكو شرفا بايو ولا شي ذا قالي ذا أحبيب ديرتا لها كودا لها نكولو كريو نورت إلماء عنتو ديدك محاكا ريقا عنتو ديدك حاكا ريقا إلماء إنا لبرين مركو عنتو بلاوي عنتو ذا لصوبرين وحال لها إلماء مركو أفل بضاشن بضلح بلجيرو وحعرب كي سبرتو أيا مسكحنا إسيف كريسا إن عندك استوى عرب كيس أو برتا مسكح له سيف جرنا سو كديمنا المهي هلو يتضاب بلو سديد بلو صقار بلو مكو جارو عندك استوى عرب كيس ويت قانا مسكح ذا ويت قانا مرك مسكح ذا شيء جزء إنه انتظان ليقانه ومرك المها عونه لكن هذه على هذه المهي سو كهرس نجرا انتظك بلعبة انت كارس أما ناس كريا سينا معانا كريا سينا يا إن هلو دينا والو نبتونا المها انت أو بدن أو فرسو هو ينقح يا باي كعبنا وحوا الم عن تديد إها مرك إنك استوى أبتدك كلا دوين عروت تقارن أبتدك ذا في عيني هاي قارن أبتدك ويري هاي هادنا مسكح ذا مركي المها يريهين أما أنت بلويهين وحلا براء أي سيف كرسا إن مركة تاس تاس واي إن مدك لو حلا دعانا هل وقت يعبا إن صدح وقت لما وقت أفر وقت إن أول اكتدوا عانها أو ذو قصد وأسيسي إن هالك مربو عبو يا نورك مريكا لتنا إنو عبو سيدوك كلاوا حوا ضروري إن مدك لاتو حكتا إن وحيابها فروت كأكلة موس كأفكار هذا قرحة أكلة نسي إن عندوين كنا إن حكوا سعليا مدك الوحيد هذا محكوا سعليا مثلا كذا مثلا كذا وحكوا سعليين كرتا إن عانها إن هل وقت يصير هذا لهديت إن إنه يحوم مترى مركز دورجنا عانها سيسد إن فروت كنا سيسد ساس أي مثلا كذا كسر نقوم كرا على كودا يا على نقول كريو إن جبرنا كلا يكون يكتب واحد هذا بعد كلا يكون يكتب واحد هذاي السلام عليكم بايو سيد الله قصص سر سر لقى ماذا سجلين وان كواي شان الك هي بايو وسجلنا صح واي كمجرتو سيد الله قصص مركا سر لقى وكل دوين دور نوع واي مكسا درت إذا سجلنا واي لكن إن شاء الله إن وسجلنا يا نعيد عن مركز عن استعماله إن شاء الله إن جبرنا كلا يكون يكتب واحد هذاي عنق هل سنة جرو عنها عانها عب ناس كنوج إنه حن عانا عب الناس نوجنا إنه حنوسين الله ملاي أعاته محله كورين كلا ولا أرت عليها كود عليها كل كريو إن وأنا صابت أقول بدن إيه هو ينك كعبنا يعني إن ما إنه الناس كعانا كذي عب وحكرنا إن اللي حصلنا نجرو وحكرنا على سن
waxaa lagu maleyn karaa inuu xanuunsan yahay, waxaa waaye ilmihii wax isku dheelitiran ma helin, jirkiisa wax isku dheelitiran ma helin. Marka caanaha inaaskana ilaa ilma hal sano ilma jira caanaha intaas kaliya siin hadaa dhahdo waxba uma taraayaan. waxyaabaha loogu maleyn karo waxaa waaye ilmaha inuu egyahay ilma xanuunsan, waxaa waaye inuusan ilmihii helin waxyaaba isku dheelitiran. waxyaaba isku dheelitiran hadduusan helinna ilmuhu muuqaal ahaan wuxuu muuqanaa ilma xanuunsan. marka sidaa darteed waxaa muhiima ilmaha inuu helo cunto isku dheelitiran, fruudka noociisa kala duwan, maxaateen waxyaabaha la isku shishiido, la isku daro oo mushaariic uga soo sameysay, caanihii inuu helo idan caanaha waaba uu helaa tiri inuu helo sababahayna waxaa ka mid ah sidaa hore u sheegay in ilmaha cuntada lasoo barin waqtiga cunto bilaawga uu yahay. marka markasto waa ku celinayaa ilmaha cuntada lasoo baro markuu cunto bilaawga yahay, sababtoo ah wax kasta carabka uu dhamiyo maskaxda way seefgaraynaysaa, kadibna ilmihii cunto diid kaama noqonaya. lakiin hadaa dhahdo ilmaha hal sano jiro sanadii bar jiraa cunto ku bilaawa, hadaa dhahdo adnaa ku dhibtoonaysaa ilmi yarkana uu kaaga dhibtoonaya. marka waxaa sameysaa cuntada hadda bar kolley waa ogaha waa ku dhibtoon doontaa oo dhib badana ka bari doontaa, laakiin si aada u tartiiba u bar insha allah wuuna ku baranayaa. gabadha kale ay ku xigta waxay dhahday abaayadeed kuri waxay tiri asalaamu calaykum abaayo, ani cunugteeda hargab iga soo lalaabta 7 bilood jirtaa 7 kiilo waaye, doktor igu yiri difaaceeda hooseeya, maxaa difaaca soo celin kara? nuna laaga siin jiray sma ugu bedelay waa iga sii caatooday, nuunadii kasoo celiyey haddana maxaa talo igu kordhinayd? I love you abaayo. allah ku jeclaado abaayo, allah ku jeclaado. sax waaye, difaaca jirka oo yar ayaa soo celinaya hargabka. marka waxaa idin soo gelinayaa barnaamijka, idin soo gelinaya insha allah si gabdhaha abaayaasheeda uga faa'iidaystaan. barnaamijka idin soo gelin doona insha allah waxaa rajeynaya inay abaayaal badan ka faa'iidaysan doonaan insha allah, oo ilmaha hargabka kusoo lalaabto oo daawo zaa'ida ay u tahay insha allah. barnaamijkaasa idin soo gelinayaa, allahna ku caafiyo gabadha. gabadha kale ku xigta xitaa abaayo, gabar yaroo 2 sano u dhammaatay cunto diid ah, caano iyo shaah bas rabta ii joogta, maxaa igula talin lahayd? mahadsanid qaali. allah kuu daa, allahna kula koriyo. waxaa kula talin lahaa cunto diid, barnaamijkaas cunto diidka ah waa su-aasha ugu badan ee gabdhaha abaayaasheeda weydiinayaan. cunto diid horena waa u sheegay mar dhowr marna ku soo celiyay. marka waxaa sameysaa abaayo, haddii shaah iyo caano cabayso orta caanaha ku badi, shaaha iyo caanaha ha yara bataan si ilmihii uu uga helo jirkiisa uga helo kaashiyamka caanaha ku jira si uga helo. midda kale waxaa sameysaa fruit kana sii ilmo cunto diid waa lahaa, laakiin cunto kasta oo la sii ilmaha ma diidi karo. midda kale ilmaha badanaa cunto diidka lahaa waxay diidaan cuntada guriga laga sameeya sida bariiska iyo baastada la karinaya diidaan, laakiin haddii cuntooyin fudfudud oo sameeya ukun yara usameysid, jibsi yara usameysid, caano yara marsiisid, mar cabitaan juusa ushiidid, cabitaan sharaaba ushiidid, wax yar kadib markaa joogtid uji aa soo samaysatay aad u kalisid oo blue ban ama subag yar intaa ugu dartid, caanaheedana ugu dartid, sokor yarna ugu dartid, aasiisid inuu kaa cuno ilmahay laga yaabaa. laakiin haddaa dhahdid cuntada guriga ma cunaayo ilmahan cunto diid waa, haddaa dhahdid markaas ilmihiina meeshuu ka baxayaa, adigana ku dhibtoonaysaa. marka sidaa tartiibta u samee insha allah way ku cuneysaa. gabadha kale kuxigta waxay tiri sanad iyo 2 bil gabar jirta saxarada ku dhegantahay, wax walba waan siiyey, babaay, koosto, daawada xitaa qaar aa siiyey, saxarada way ku dhegantahay, marka saxaroonaysa zaa-id u oynaysaa, maxaa lagu daweyn karaa? horta allah ku daa, allahna ku caafiyo. waxaa rajeynaya video ina halka soo gaartay aana fiirsan doonta su-aashaada jawaabteeda insha allah. abaay waxaa sameysaa bambeelmada liinta, bambeelmada midda oranjada maahan, midda cagaarka ah ee bambeelmada ah, subaxii intaada waxba siinin u miir. haddii aad soomaali joogtid, bambeelmadiina soomaali joogto, mid soomaali taale aan ilaahde waa mid waaweyn, laakiin haddaad kenya joogto bambeelmada kenya waa mid yaryar. marka haddaad soomaali joogtidna halkaas xabaa ku filan, haddii aad kenya joogtidna 2 xabaa ku filan, 2 xabo u miir, ama haddii aad soomaali joogtid midaad 1 xabo u miir, kadibna sokor yar ugu dar, biyana ugu dar, biyo aada u yarna ugu dar, subax intaa waxba siinin sii. insha allah waxaa rajeynaya inaad natiijo fiican aa ka heli doontid, calooshan ay kugu jilcin doonto insha allah, saasaan rajeynaya. abaayada kale ku xigta waxay dhahday abaay, wiil 4 bilood ay u dhammaatay bishan aad u bilaabo, rabta ma fadhiisi karaa? maya abaayo, ma fadhiisi kartid? gabdhaha kaleeto asalaamu calaykum, iyo walaalo intaas kali isoo qoreen 19 gabdhood inaa ka jawaaba ayaa rajeynaya. aad iyo aad aan u mahadsantihi walaalo, idin xifdiyo, allah idin sharfo, biibiyaasha allah idinla koriyo,
انت كحنوسين الله وعافيو انت وعافمات قبان الى عافمات كأوزياديو انت عني هنسن الى اولاد صالحين باريال عافمات قبتاسيو برنامج كونو قدير هذي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.